وفدي بلارن او كسو عدا دالك تليانيغا او هركا عيي سفير كتليانيغا او فرية صوماليا ايا ما انتو كولن ليا شي ما مولك قبل كبنادر اي مقالة دي مقدشو كولن كو او صحافة اي دبجوكا اهايت ايا مركي او سو عدلا دي وحاسي وذي جيرها قولها دي بهذا ورفديان كقدمياها قبل كبنادر اهانا دوغا مقالة دي مقدشو انجنر عبد الرحمن عمر عثمان يريسو ايو سفير كإيطاليا او فرية صوماليا وقهرين قدمية عبد الرحمن عمر عثمان يريسو ايا وحا او يري ujeedan maanta waxa xafiiska ee goolka banaadir lagu soo booqday ee Luciano Bizotti safiirka Italia u fadhiyay Soomaaliya ayaa bogaadiyay waxa qabadka maamulka gobolka Banaadir waxaana sidoo kale u tibaahay in Italia ay diyaar u tahay inay la shaqeyso maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya waa kan safiirka Italia u fadhiyay Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya challenges that has this evening under many aspects. We should have already told you that we talk about our common cooperation, our common past, especially our common future. We have discussed into some details, some projects for the future, especially for the city, to improve the conditions of living and jobs for the young generation. It will be a big challenge, it will not be easy. maalmihii ugu dambeeyay ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu marti gelinayay safiiro ka socda wadamada saaxiibada Soomaaliya Abdulwahab Aadan Abdulrahman gacma dheere telefishanka caalamiga ah Star TV Muqdisho